Kusoo dhawow fasiraadda riyooyinka. بسم الله الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. marka hore waxaan u mahadcelinayaa dad badan hadallo wanaagsan ee soo qorayay gobsana ku xiisnay oo ku salaanay waa idinka gadoomay walaalayaal salaantiina hadalladiina ducooyinkiin aad ayaad u mahadsantihiin aad rabbiga raxmaanka ah idinka abaalmaryo wanaaga iyo sidaad ii soo dhaweyseen aadna waa idinka mahadcelinayaa waa su'aalihii jawaabo waxaan in yar ka soo diyaariyay janankii hore waayo dad badan ayaa weli su'aalo iigu soo qoray janankii hore marka inkastoo aan u sheegay haddana waxaan jeclaysan lahay inaad faafisaan oo dadka ogaadaan haddii inaan janankan usoo guurnay intoo kaa nooga hagaagayo marka su'aalo badan oo janankaana kasoo diyaariyay oo midkaana kasoo diyaariyay ayaa jiro marka aadna uma badno adiga laakiin insha allah waxaan rajaynaa inaad iga raali ahaataan qofkan usoo jawaabina dibaan ugu soo jawaabi doonaa insha allah ugu horaan gabadhaa waxay tiri anii hooyaday oo guriga joogna oo guriga tuug soo galay waxay tilmaamaysaa guur gabadha haddaan la qabin gabadhaa waxay tiri wiil aan isguursan rabnaa riyada dhexdeeda dad ayaa ceersanayo waa la dilaa wax dhibaatooyin badan riyada aaday u dheer tahay caadi ahaana mar walba waxaa ku riday tiri wiil aan israbno oo naa kale waxaa guursanayo inta badan waa axaadiisa nafsa mise waa qarow waa mina shayaadiin yacni waxaa riye ma ahan riyada hadday marba sidaata tahay riye maaha guurka adigoo nin guursanaya inta badan waxay badan tahay axaadiisa nafsa haddii kale guur su-aashaani gabadhaa waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo 2 ukun haysto ukumaha caadiga yacni ukunta mid way jabsaneed wax yaray jabsaneed midna caadiyeed ukumaha sidoodaba wax badan ay tilmaamaan ukumaha kheyr ay tilmaamaan laakiin markay ukuntaa jabsan tahay ma wanaagsan ukunta familkay tilmaamaysaa awlaaday tilmaamaysaa arsaaqaday tilmaamaysaa waxyaabo badan ay tilmaamay gabadhaan la qabin ukunta jaban laga yaabaa mashaakil xagga familka inuu jiro haddoosan jirin mashaakil qof aad xiriir la lahayd waxyaabahaas oo kale way noqon kartaa wallahu yaclam su-aashan dambe su-aalaha sidaan idiin sheegay walaalayaal janankii horen su-aalahan kasoo qaatay janankeena cusubna su-aalaha kasoo qaatay gabadhaa waxay tiri caruurteeda oo qur-aan akhrinayan ku riyooday aan dhegeysanaya yani maqlayo anoo guriga soo galay rabo taa waa barako owlaadaada rabbi kuu barakeenayo gabadhan su-aasheeda aad ayay u dheer tahay waxay tiri qoraalkeeda wuu dheeraa waxay tiri gaari quruxsan ayaan saarnaa laakiin inkastoo qoraalkeeda dheeraa hal mawduuc keliyu ka hadlay gaari quruxsan ayaan saarnaa tiri gaarigii wuu ila socday kabacdi waxay tiri wuu ila cararay waan qayli ugu dambeyn gaarigii waan ka degtay anoo bad qaba laakiin gaarigii keligiisa socday wuuna burburay tiri gaarig sidiisa waa noloshaada waa nolosha qofka bini'aadanka adduunkaagii oo quruxsanaa aad raacday yacni rubama adduunkaagii kuu quruxsanaa waxyaabo badan kaa mashquuliyey yacni xagga inaad cibaado familka aad xiriirisid matalan raximka qaraabadii waxyaabahaasoo kale maadaama adoo badqaba kasoo degtay rubama adiga dib iskugu soo noqon doontaa wallahu yaclam gabadhaa waxay tiri xaajigeyga wuxuu ku riyooday ay tiri anigoo faras saaran labadoodii oo faras saaran faraska sidiisa oo nala socday tiri faraska sidiisa wuxuu tilmaamayaa cizi iyo karaamo wuxuu tilmaamaya yani sareen wuxuu tilmaamayaa faraska sidoo kale arsaaqad iyo maal yacni waa riyo wanaagsan rabbi ha idiin rumeeyo wallahu yaclam halkaasaan kusoo koobaya akhwaati fillaah noo sheergareeya in badan sheergareeya guruubyada facebookyada meel walba aad idinka online ka tihiin ku sheergareeya asxaabihiina whatsappka la wadaaga aad ayaa u mahadsan tihiin dadaalka badan iyo juhdigaad ii sameynaysaan iyo sidaa ii garab taagan tihiin rabbiga casa wajalaha idinka abaalmariyo halkaasaan kusoo koobaya wassalaamu calaykum